السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحاد كسور دواتان برامشكي برفنان كاغا وحا عدسوق عبان كرتان لبركي شاني يصدون لحي طبان صدح ايو تدباتان عن ذنسو قبتون هستي وهريسي السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مقاعد كيف تصلي ما شاء الله خضرت صبر مقاعد مصطفى باشنة. مصطفى كسر دوب عيال كلنا هاي هسه. وأمرك استاذ دوب في كسر ماكش قريب قطعة تنهي كسر برامج كا. برافو ناك. هم بالي هاي مرك الصباح وفناكني وعبد النور على ريح. وهسه وقتي هو شقر أيوه. هاي ما تقول لقين كرس. استيال هستاسي وقتي او شنقريا طلابدا شربينيا اديغون انيغون ان ان ديار هين او كلي وحان كبقنيا ان اد شفكه كو قاده انيغو ولي شباب اه
waxay iga shakalo ayuu kaasi ay heestaasi fanaankaasi ku qaaday uu yiri heestaasi heestii waqti weeyaan waqtiguna waa wax qaali ah waa in laga faa'iideysto marka aad joogto aad ka faa'iideysato maalintu way hadashaa waxay ku tiraadaa iga faa'iideyso wixii khayr ku jira igala bax maanta kadib kuma soo noqonayo ilaa maanta qiyaamaha kadib kahor ima arkaysid ayay tiraahdaa waqtigu waa wax cajiib ah ayuu ilaahay nagu manaystay waa nimcooyinku ilahay naga manaystay qofka waa sida uga faa'iideysto haddii aad goynida isaga ayaa ku goynaya layidhi waqtiguna horta waxa uu fiican yahay waqtiga inuu qofka ka faa'iideysto marka uu dhallinta yahay iyo marka uu caruurta yahay ee uu waxbarashadiisa kaga faa'iideysanayo marka uu dhallinta yahay uu xooggiisa ugu faa'iideynaya dadkiisa diintiisa iyo naftiisaba waa tahay intaas waqtigaan kaga gudubno waa heestii codkii cabdinuur alaale iyo eryadii xasan cilmi allahu naxariistay heestii labaduna in soo qabto kale weeyaan mustafa cadda la yidhaa haya mustafa ku soo boodayaa waxaan doonay heestii hore cabdinuur alaa inaan heestaa ku macnay waayo anuu ruwaadaan galayba sax waxay ahayd kowdii bishii lixaad 27-kii heesta xasan cilmiyaa sameeyey sida shalowga buuraha waxa weeyaan gabadha isaga maaha waxaa waqtiga iga joog isaga maaha waxa lihi may waxa aan loo yeeray ba sidii loo dhigay unbaan ugu sheegay gabadha lagu heesaya waan gartay oo tashamis uu ku leeyahaywaan ku yar macnayn waxay wada dhigayeen nimcadaamac bay wada dhigayeen agsidaan baa ku dhacay nimco bal dhegaysa hadda dhaqabadii baa dhakhtarka la dhigay kolkii dhakhtarka la dhigaa dee loo soo sheegay dhegaysa hadda gabadha nimcabarka waxaa odaybaa oday kaa jiraa dala ahayd suladasay ku dhigayeen kolkaa wuxuu leeyahay gabadhu u heesaya shamis aragtideedii yshamis aragtideedii sheekiya war mooye annagoo shirkada bogon shiqib ha igu noqonno shirihada ha laacina waa kale aad ad umaadsan tahay saas waan u fahmay laakiin waqtiga yuu ku lahaa wax yar iga shakaalo marka waqtigii ma ka joogay in yaraad ad umaadsan tahay lakiin ruwaada magacee maad noo sheegaysaa mustafa ruwaada magaceega waxa la odhan jiray waqti gaaxdiya geeri
ayaqi ku saadleyso waxaan ku saalinaa bilbilo shaq Cusmaan waa ayaan weeyaa haye ayaan ee codkaas waayo waxaan yeeshay waa laba nin haye Xasan iyo Ismaaciil daran waxaan la qabanayaa aan Xasan Ismaaciil baa tiri Maxamed ha Maxamed kulli iyo ah sax aad baasantay aad baasantahay ayaan ee aad kartay السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. كاع جعيلي غيري سايني راهم خليه سايني راهم خليه لا يا مين يربان حسن هاي وهذه ما قلت مريم فكا واحد دكتور هيس كاسي لا والله محمود حسن محمد اسماعيل حسن محمود جلال ما قرب وقتي ما ينهي الدكتور ليس وقتي قدي أدونا واحد مرين يا نحن نيري لابد مرين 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 اسماعيل حسن يو فنان تقول ريضا فيه سيدي سعيد عبدي الله ونعرف سعيد محمد جامع محمد بانت عن كحمة ثلاث فرق حاجة سيف عنده ما مقدر مرحبا يا دول أيوه ها قاسي إن بضم كيق عنا إن هسه بالكينة عن أهانشرينا أصل كسي هوري أوبراتير سيفي عنا ويا قانا فيما جبتني كسوشقي عدد ما صنت هاي أبو أنا دنا أكشوجا أنا وحبا كورا ضرب محمد أبو أنا بابا تهاي بقى وأتي دقي استي هي استاسي وحاس سد وذا مقلي سين بقى كقاضي ومحمد كولاد إيو حسن إسماعيل حسن اللي ده هذا إريدنا وحاس كلها إسماعيل حسن أن هي استاسي أو هاي الوقت جي أي قبرها سومالي هي سجرين مركا قبر هالكي قبر دا ولايا كجيل جري سدان شكرا متعلق هكو هاي لنا waxa kamid aha wiilasha gabdhaha iska dhigi jiray bariyahaas hore inkastoo qof kaydkeena ku jirta aan filaynin aan cumar dhule ayaa sida gabdhaha kale isaguna codka gabdhaha samayn jiray oo aad u yara allah uu xariisay sagana oo halkan ka bilaabay fanka wati dhigistayaal waxa aan gudagalaynaa heestii saddexaad Oh,
halo salaam aleikum aleikum salaam halkaad ka soo hadlaysaa magacaaga dikabuu soo hadlaa magacaagana codkaaga kor ila qad magacaygu waa abdishakuur raxmi abdishakuur raw codkaas maad garatay waan garatay haye waayo maxamed cali xuseed heest magacaydana nuuxur saygada maad ku luqayn karaysaa lay abdishakuur waad baad maasantahay aan bali aan ku leenaa السلام عليكم حضرة صبلك هي صبح ونكسن صبح ونكسن عن سلو فرح ويان فرح هاي شمعة ونكسن بني جلي شمعة مبارك أيام كلنا بريها نفرح وضنا كم قدر حفلة يمد رح جاب حري آه ويا حق جاب هاي هاس رمان بس دون أنا كذا بقى تمام ده وحن دون يا هاس أنا كتب محمد ألف شهد ويا ناس تبي كوكي كده هاي مكان وح منقين كرسة وح سعود كلام بحسران كوجين ما تيجي كسر بري ولا هوا شو هذا أنا يروش كريج هاي مولاي يومان انت كلمة قرصة مورو يومان مولا هاي نسي مكو كما تقانا فراحي قف بكرة يا دو قف جير كبري ملا مكو كوا قف اسمك كي هاي دو مركو مان بوالا قوشا يغار رقو ملاي مكو كا قل لي هاي يبنو إلي النبو لبدا النبو النبو لنا دو مركا سليك مبادر فراحي والله سنتي عمبالي يوم كلنا هاي وحكا قد قستيال مكركا إيقاد مورا إيوم مال مولاها ينسين وحا عدكي سنكو سوكارسيني عدكا سي وحاسك لها فنأكوين الله أم حرستي وحا محمد علي فرشيت عدكي سنلا قروا يا ماها وفنأكيني وينائي لكي محان غدا لنا هاي هيستا يا سبي استقع يا أبوان وها أوسمي هيستا محمد علي فرشيت هيستا استقع اسك لها وتعلم الحرستو أن هيستا فراد من سوقفتو Ya
aad yareersan weeyahay. Alo. Salaamu alaykum. Alaykum salaam raxmatullahi barakaat. Maxamed Karton. Aan ku kartay Maxamed oo kusoo dhaw jumcayaashan waad maqanayd waa lagu tabay haye. Ah, isku fadun daacalo waa mama tabay. Hay. Adu gurri samaad weeyaan. Hay. gaagaystayaal heestaasi waa reersan aduu guur ku samaado walaalaha raaxo weeyaan awlaad iyo barka weeyaan waa run oo waxaan leenahay intii xaalay tolay soo saartay reersan inta aad joogtana waxaan dhinay reer ku haydin samaado waa tay codkaasi waxaan ugu soo gaarsiinayaa fadiin ducale horeeyada waxa iska lahaa maxamed muumin ababe heestii shanaad ee u dambeysay aan soo qabto alaykum assalaam waan garanaya waayo balantii ayaa ahayd aad idinkoo kale soo hadashaan si aad u sheegtaan waanana balanti baan woofiya waxaan soo guray heesihii hore idinkuna uga faa'iideeya haye najaade waa cabdinur waa maxamed aadan dugsiye haye okay ayaa la qaaday waxaa la qaaday maanta taa waa daa mala madbi musawaxali macbi malmaleen weli maad keenin najaade qaxmahay dhegeysan doona cid aad u dhegeyso way waqti fog bay ahayd moogtaa ayay heestuna raadioga aad buu uga raagtay astan marxaba salaam alaykum alaykum salaam magacaaga aad ka saalayso ayo codkaaga saan ma maqlayo ifraax abdullahi ifraax ayaa codkaas ku luqeynaya ifraax telefoonkaagu aad ma fiicna waa nagu liitaa codkaagu maxaa la aad dugsiiyey haye gabadhu waa heesteen waxa ay ka samayn malay odwayo Allah
nabiye dadi oy lay di hais leg leg koni hoy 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 sida nabiye dadi amna malawi oy lay di hais leg leg koni Lami he stop, ani gabalit mal. Lami he stop, ani gabalit mal. Larku larku, goy goy. Hello. Hello, salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maru nuhu. Salam ala al-habib, ha. soo kale aad iyo ugu fiican tahay waayo heesta la garan waayo kale inaad keydka lagu jirto la kala saartaan laga dadka u shaqto aad iyo ugu mahadsantahay waxa filay inaad garanayso labada heesta waxa qaadaya maxamed aan dugsiye gabadhu waa hodan haaji heesta waxa weyn malad waa habeenkii waa ka dhisaayna tan jecelay hadii aan khaldan daal la garan miyaad dad maantahay xurriyo xafilayaa inaad dhahaysad qadisaan soo sheegaynin maxay ahayd aad ayadu mahadsan tahay idinkaa mudan waad garatay hawsha wada waad garatay laakiin ballantii waan kaaga soo baxnaan filayaa heesahan ku sarnay maanta waa heesihii hore waka soo jidida kuma jirto waa heestii reerkoosan ayaan hees jidida ku jirta faduuna adiguna hadda markaas waxaad u fasaxdaan dhalintana inaan heesahooda iyagana ka soo tahay dhageystayaal heestaasi balado habeenkii waxaa codkooda si wada jireen ugu soo gaarsiinayay waa maxamed aadan dugsiye iyo fanaanadii hodan xaaji maxamuud hodan qormo waa tahay dhageystayaal barnaamijkiisa intaas ayuu inoogu idil yahay haddii aan heesihii dib ugu laabanno waa heestii waqtii iyo cabdinuur ali codkiisii waxaa erida sameeyey waa xasan cilmi allahu naxariiste heestii waar murow maryaney waxaa si wada jir codkooda ugu soo gaarsiinayay ismaaciil xasan iyo maxamuud guulet eridana waxaa iska lahaa ismaaciil xasan heestii murkaygada ayaa inoogu xigtay oo inoo qaaday maxamed cali farshad isaga ayaa erida iska lahaa maxamed cali farshad allahu naxariiste heestii reersan waxaa inoo qaaday fadun ducaale eridana waxaa iska lahaa maxamed muumin ababe malado waxaa codkooda nagu soo gaarsiinaya waa heestu dambeysay maxamed aadan dugsiye iyo fanaanadii hodan xaaji maxamuud eredana waxaa iska lahaa allahu naxariiste abwaankeenii weynaa waa ibraahim sheekh suleymaan ibraahim garle waxaan kusoo gabagabeynay gudahaanba intaasi barnaamijkeenii bara fanaankeega intaa nasiib weli alaankaas oo telefoonka u dhacayo nasiibko aan ku weyday jimcaha dambe ayaan insha allah aada heli doontaan intii soo hadashay intii dhagahooda nasiisay dhammaantiin waxaan wada leenahay hambalyo aniga iyo farsamo yaqaan cali cismaan waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano allah kulantina dambe ku beegnaan doonta jimcaha dambe haddii allah wada la yidhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu